mano maila wa maut kuye qabri lagu adkay wa wara sugaye marka lagu amsiye lagu saidana malaayik til kay tahami donte ilaahu na garansi qawlki anbiyada ahad weeye bo samad weeye be allah la ilaaha illallah yadu haday aya leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runtaha kilo abuura intifaasan laaye sida yaaba hureer iyo wariyeen asxaabtii ayaa muu ka qadi jiray dhuunigiyo oonte ashaato qiraa udgoonow rasuulkii axad weeyeebo samad weeyeebe alla ka cabsanaaye carabkii islaama a shahaadanaaye indhihii baqaayaa ka ilmeeya naarte degta ma qashay eedaan waa la ashkateeye ogobay salaaduna waa faral addoonkiyo ilaahay u dhaxayso waana adhaxda diinte axad weeyeebo samad weeyeebe qowlkii ilaahay alraxmaan siday tidhi axadkii la baray iyo kii loo akhriyayow akhwaan ma qashay caasiga aar guudashadiise ololkii jaxiim iyo uubahaa ka yaabo ha ayidin iblayskee ka adkow naftaada axad weeyeebo samad weeyeebe allah laa ilaaha illallah ma ogola arwaaxdani amarkii rasuulko kii aadan diidaa ku ugaarsanaayo inuu seejo aayaha axadi buu ku qaado ehlu naarku wow nacab ruuxii islaame eebada laciinkuna qul acuudu weeye waa laga adkaadaaye u irkada rasuulka axad weeyeebo samad weeyeebe allah laa ilaaha illallah waana udub dhacaayo kii itaal ku faanana israa'iil ma daaye ninna aayihii iyo lama raacsha ubadke waxaa lagu ekaadaa edeggii xabaasho waana aqal madowo aagaara dam weeye istikfaarta eebiyo camalkaaylayse axad weeyeebo samad weeyeebe aadmigu awood ma leh waana udub dhacaayo kii itaal ku faanana asraa'iil ma daaye ninna aayihii iyo lama raacsha ubadke waxaa lagu ekaadaa edeggii xabaasho waana aqal madowo aagaara dam weeye istikfaarta eebiyo camalkaaylayse axad weeyeebo samad weeyeebe Allah.
jinka u maqal wuxuu yidhi ilaahay abuurtiinu waxay tahay waa aqoonsigaygee waan idin ammaano aadmigu wuxuu galo iqra iyo watiin iyo albaqarana ku sheego ummad kastaba nebi baan amarka ugu dhiibeen siduu yahay usuulkii oo ku akhriyay kitaabkii siduu yahay usuulkii oo ku akhriyay kitaabkee dhegihii la awdaan ayaad ku deeqine axad weeyeebo samad weeyeebe jinka u maqal wuxuu yidhi ilaahay abuurtiinu waxay tahay waa aqoonsigaygeen waan idin ammaano aadmigu wuxuu galo iqra iyo watiin iyo albaqarana ku sheego ummad kastaba nebi baan amarka ugu dhiibeen siduu yahay usuulkii oo ku akhriyay kitaabkii dhegihii la awdaan ayaad ku deeqine axad weeyeebo samad weeyeebe afka laga yidhaahda rasuulkooda maantiyo ta'allo wanaagsano albaabada firdowsiyo iriday ku qoranto cirka aynu aragniyo aradkay ka culuste ashahaata oo dhaha laa ilaaha ilaaheebo samad weeyeebe afka laga yidhaahda rasuulkood ammaantiyo ta'allo wanaagsano albaabada firdowsiyo iriday ku qoranto cirka aynu aragniyo aradkay ka culuste ashahaata oo dhaha laa ilaaha illallah axad weeyeebo samad weeyeebe boqol jeer axdigii yidhaahda ammaanada intuu sido kuma iisho dunide aafaadka meeriyo ma asiibto baladuye aakhirana naarta allah kala xishoode ashaata oo dhaha laa ilaaha illallah axad weeyeebo samad weeyeebe fiirsada umuuraha ilaahay cirka bira adkeeyiyo udba looma yeeline amarkuu ku joogaa waa iraadadiise hadduu aadmi talin karo ama leeyihiin amar abaajahal namruudiyo fircawn baablixina axad weeyeebo samad weeyeebe ilaahay arwaaxaha isagaa abuuro kuwa uurka jiifiyo qofna kama ilaawe aboorkiyo quraanjada rabbi waa ogsoonyo irbadaa kolay tahay allah kama qarsoone ashaato oo qira udgoonow rasuulkii axad weeyeebo samad weeyeebe ilaahay arwaaxaha
إسقى أبورو أيه كوا أورك جيفيو قفنا كما إلاوين أبورك يقول عن جدا ربي وأكسونيو إربدا كليتا هاي الله كما قرصوني أشاتو غراء أدقونو رسولك أحد ويبو صمد ويبي الله لا إله إلا الله كانوا هادو ديلي دول كانوا هادي ضرورها هلا عيو لوغو هورش روبكي هبانو رسولكي نو قدي جاي هوغانكيو كينا هانوني ناي نو هيبي يدين تي مهديس وينتي الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله هلكا في دكتور